ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay la wareegeen saldhigii ciidamada ADMIS ee lagu magacaabo Kudha oo muddo sanado ah ay ku sugnayeen ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee ADMIS. Warkan waxaa si weyn u soo dhaweeyay maamulka Jubaland iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dawladda. Munaasabad lagu sugootay ciidamada ADMIS ee muddada dheer ku sugnaa saldhigan ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Mas'uuliyiin ka socda dawladda federaalka Soomaaliya, kuwa ka socda qaramada midowga Afrika iyo sidoo kale madaxda maamulka Jubaland ayaa ka qayb galay kulanka lagu sugootinayay. Saraakiil u hadlay ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ADMIS ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in hoos loo dhigay ama la daciifiyay awooddii ururka Al-Shabaab, sidaas darteedna waxay keentay in la bilaabo bixitaanka wejiga saddexaad ee in ciidamada ADMIS inay ka baxaan qaybo fara badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kala wareegay ciidamada ADMIS saldhigga Kudha ayaa waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gaaraan heer saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada ADMIS ay muddada dheer ay ku sugnaayeen, islamarkaana sugitaanka amniga ama amniga ay sugayeen in iminka ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxay ballan qaadeen in xasiloonida Jubaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay sidoo hore si ka wanaagsan ay ku sii socon doonto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu soo wareejiyay saldhigga ciidamada ADMIS ay ku sugnaayeen ee lagu magacaabo Kudha ee ku yaalla magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guul weyn ayaa laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona deegaano fara badan laga saaray, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in gacan ay kula dagaali doonaan ururka Al-Shabaab, gacanna ay kala wareegi doonaan ciidamada ADMIS saldhigyada muddada dheer ay maamulayeen. ADMIS waqtigeedu waa gabagabo 2025, intaan la gaarin ayaa la qorsheynayaa in la kala diro, islamarkaana howlgal cusub Soomaaliya ka bilowdo. Haddaba wixii warar ee ku soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka, sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo horey u qaado kaarka kugu habboon.